هدي شيك تينا لكولن تي الله ونحري ستيم الحويني صومالي اذن عبد الله عثمان وعدالة كرادين يا مامو كيديغانك اذن كو شركو جريدين يبت الحوينها حوك الدعوانة يا حلقاس وحن فيلا يا هدي انا مخلدانين مسيدتني شنتي اما افرتي ان اكزاكتلي ما هايو اذن عبد الله عثمان سيدات صومالي دو يقانو مدحوين هرو هاي وبركو هاي دقمة الجنالة دقانك مشاني ayuu beer kulahay azenda oo tacbado ku noola dabcan gobolkana waa la arki jiray marmar asagoo ama shidaal ka qaadanaya petrol ama bar safari imaanaha dadku ay arki jireen laakin maalintan anuu si live u arkay waxay ahayd waxaan joognay gobolka shabeelada hoose shalanbood waxa shiraayay golaha horumarinta gobolka oo ka koobnaa gudoomiyaha gobolka oo taliye u ahaa markaas oo gudoomiyaha gobol u ahaa uu naxariis Saciid Bila Aadan oo nin gaashaan sar ciidanka booliska ahaa oo hadda waa geeriyooday leegu yiri iyo todobada degmo gobolka shabeelada hoose oo ka koobnaa todoba degmo ka koobnaa todobada DC ama todoba gudoomiyaha degmo iyo dhamaan isuduwayaasha gobolka iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida gobolka asluubta booliska nabadgelyada bishiiba laba maalin oo shir ayaa la qaba jiray la iska warsan jiray xaaladda gobolka maxaan ugu soo kordhay amni nabadgelyo xumo deegaanka abaaro maxaa dhacay fatahaado gurmadyo waxyaabo noocaas ah canshuuraha horumarinta gobolka developmentiga waxyaabahaas oo dhan la iska warsan jiray marka maalin maalmaha ka mid ah anagoo fadhino oo gudoomiyihii gobolkuna uu ka soo jeeda halkaas annaguna aan miis afarta dhinacyada ka fadhinoon taqriiban nahay dhowr iyo labaatan labada dhinac fadhiyo ayaa albaabka cid soo garaacday hal mar baa la wada jeestay oo la wada fiiriyey laba nin ayaa ka soo muuqatay nin waa la aqoonsaday wuxuu noqday nin washmanka ahaa xerada ardu xilligaas waardiyey ma lahayn waxaa dhammaanta qoryo lala dabadudayo todoba gobaratoore todoba DC iyo gobernatore meel fadhiyaan intaas oo isku duwa oo hal askari oo wardiina oo isan jira xaalad noocaas aan joog markii saa loo eegay marka wooshmaanka waa la aqoonsaday waxa la aqoonsaday ninka labaad oo la socda inuu yahay Aadan Cabdulla Cusmaan waa la wada istaagay maalinta ka hor Aadan Cabdulla inuu filim ka daawado ma aan anigu ma aanan arag laakiin dema sawiradiisa maadaama uu nin madaxweyne ah sawiradiisa iyo filimo iyo ma soo badano salaama qaadana waa arkay laakiin ma waa wada istaagnay iridkan tagnay gudoomiye gobolka noogu hormaray uu salaamay annagoo dhan aan wada gacan qaadnay gudoomiye gobolka codsaday markay inuu soo galo yiri mudane madaxweyne soo gal maya ma soo galay uu yiri muraad baan leeyahay marka muraadkayga rabaa inaan sheegto maya soo gal shaah cab maya waqti ma hay shaqadiina watu yiri laakiin xogaa wax baan tirsanayaa halay dhageysu waa la dhageysu xogaa iridkii ciriiri uu noqdo waa iskala soo baxnay mar hadduu soo geeyno marka banaanka wadanimada xogaa meel barxad oo aan wada dhageysan karno codkiisa banaankana keen halkaas aan ku wada dhageysanay wuxuu yiri wabigan shabeelle xilliga jiilaalka November December Janaayo biyuhu si hoose u dhacaan dowladdu marka jirtay xilligaas marka laga soo bilaabo Jowhar ilaa uu ku dhamaado Sablaale ama muxuu ahaa Hawaii ugu dambeyso biyaha waa kontrooli geli jireen midal kaliya Shiinaha kale waa aragtay oo ku yaalo Jowhar ku yaalo shidiis ku yaalo biyaha kaydka ah la gelin jiray markii loo baahdo Jowhar biyo xireen ku yaalo Balcad uu ku yaalo meelaha biyo xireenna dhowr yaryar ku ahaan jiray biyuhu markay yaraadaan dabcan waa la maaray jiray si dadka beeruhuna aysan u baabi'in biyuhuna u wada gaaran waa lagu kala tamaa marka oo de mathalan waxa laga yaabaa in usbuucan af gooyo kala la siiyo ama laba saddex biri af gooyo kala la siiyo labada biri oo saddex biri oo ku xogta Janaal la siiyo saddexda ku xogta Qoryooli la siiyo haddana af gooyo loo soo celiyo saasa kaltanku aadan marka waxa u suurta geli wayse inuu helo kaltanki uu lahay habeenkaas oo biya in loo soo deeyo ayuu filay bihi in loo soo deeyo soo habeenka biya ma aanu helin subaxii gobolku soo kala aadan marka wuxuu yiri waxaan rabaa de aadan wuxuu heli karay hadii uu soo cadaalad ka qararay inuu xitaa yiraahdo aniga kaltan yaan la yigelin aniga biyeyga toos ah leegu sii dhaanta xushmadu dadka Soomaaliyeed ku dhaxlahay laakiin maadaama kaltan dadkii la geliyo wuxuu ku qancay inuu kaltankiisa wax ku galo kaltankii ayuu marka waayay marka maadaama uu waayay ayuu marka cabashada la ma bihi waa waayay isuduwii beeraha jooga waxaan filay Cusmaan Caruush hadduu uu joogaa magaalada uu joogaa oo aadan kulli yuno laan ku ogahay iyo nin gudoomiye degmanka ahay marka maadaama Janaal uu marka hoostageysi ayaa
ليير مدة تلفون ما جران حلقاس يوم ده إن ده أنا مرد قريق جرو والله سعجر بيها كل حركود يو كالتن كود يو قديه فرصة ما جرو وان سدواها يقدمي هذا ما ده أنت هسمرك على كل حال قدمي وحن مرك الأمري إن الراعو أدور ولا راعن ويت إلا ده جرتي وكالتن كي هبين ككوري قراء يا سي أنكو تلقل أهين بيو أفرتي هبين كوريسي مرك قراء ده سدبر لا أي مرك وحكو كانت بيرتيس على كل حال ولا حلي وعن الله بلن قاعد إن هبين كاس بيس السيريو آدم دراو الموضن كل يسابا وركوتي من عادي عدالت رادينا هو ها وحيابها تاريخ دي سوما لدو قريسو كمي دي نغو كرا لعدوين كاسوكا آدم مهمو